mas-uuliyiintan oo ka tirsanaa garabkii uu hoggaaminayay xogayihii xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed cabdillaahi urcadde ee la magac baxay garabka toosinta ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa waxay sheegeen inay is-afgarad ka gaadheen tabashooyinkii u dhexeeyay xisbigaasi taasi beddelkeedana ay ka tanaasuleen dacwaddii ka dhanka ahayd xisbiga mucaaridka ee wadani iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen waad ogtihiinoo in dhaweyd waxaa jirtay in xisbigeygii wadani aanu afkaarta ku yar kala fogeyn oo dhexdeeda khilaaf yari uu jiray khilaafkii markii xukunkii dacwaddii aanu isla galnay ay soo baxday waxaanu xisbigii suusaanaday aanu isla gaadhnay inaanu wixii khilaafeed dambe aanu dhexdeeda ku dhammaysanno waanaanu dhammaysanay anigii cismaanna ergidiina loo soo diray waanu aqbalay alxamdulilah maanta waxaanu shaacinnaa inu caddaynanaa inaanu dacwaddii aanu ka tanaasulay oo aanu u tanaasulay xisbiga iyo dantiisa wixii aanu tabananayna wax badan laysla qaatay in la saxo bacda taa marka laga yimaado wax maanta dhibaatooyin fara badan baa maanta waddanka ka taagan dhibaatooyinka ka taagan waxaa ugu yar khilaaf xisbi baa ugu yar waad og tihiinoo baran cabdiweli baa yimiday weli may dhicin de somaalilandna boog bay ku noqotay iyadoo madaxweynaheedii uma yariyo maanba qabo tiim baanu ahayn tiimkayaguba waxaanu tirsananay cadaalad darro waxaanu lahayn xisbigu shirweynu wax ku doortaa shirweynena wax waa lagaga qaadaa si xisbinimadu mid waarto oo jirta ay u noqoto rool modelna aanu ugu noqono axsaabtii eday dhikayga ahayd ee inta badan soo jirtay kulmiyiyo u ciday si la doono loo maamulayay in isbeddel ka duwan xisbiyadan kale lagu arko xisbiga saddexaad ee weliba curdinka ah ee haddana meesha sare gaadhay ee wadani maasha allah tii annagu aanu ku hamiyeynay ee aanu isku raacnay waanu gaadhnay inuu cadde haddii imika haddii rabbi xugmaya annaga waa xoghayahaygii xisbigu ahaa xukunkiina waa loo riday dee ergadii loo diray hadduu aqbalayeena walaal isagay u taalaa haddii kalena dee annagu shakhsiyaad baanu ahayn waxaanu tabanayay waa la saxayaa markii la yidhi ee wadahadal noo furmay dee diyaar baanu unayna xisbigan aynu tacabana galo marna kama anaan tegin somaliland maanta waxay u baahan tahay mucaaradad mucaarad xisbi bay u baahan tahay oo waxa keliya u baahan tahay waa in lagu waajib inaanu ugu heelino inay hesho mucaaradad xoog leh maaha inaanu wiiqno mucaaradku inuu wiiqmo maaha annagoo danta somaliland eegayna iyo danta xisbiyada iyo baahida ay maanta u qabto mucaarad xoog leh waxaan go-aansannay dacwaddii la qaaday inaanan sii wadin aanan maxkamad u gudbin aanu xisbiga iyo dantii ummadda aanu u gudbino u tanaasulno xisbiyada waxa reer somaliland u samaysteen dhibaatada weyn ee haysa inay kaga baxaan ee ah qabiilka inay kaga baxaan waa dhibta ugu weyn ee somaliland maanta haysata marka in xisbiyo xoog leh oo dhisma la helo waa muhiim mana aha ceebna ma aha in wax ka khaldamaan waayo xisbiyadeenna iyo dimuqraadiyadeenna oo dhan baa cusub markaynu qaangaarhnaynu garan doonaa haddii badanka leeyahay aragtibay ahayd ma aha in wax kale ku samaysan sidan waxa loo maamulay sidan waxa loo maamulabay ahayd dabeetiina dee wadahadal baa nooga socda wixii iyo wax badanna waan ka wada hadalay insha allahu markii aanu magaranaysaa dhammaystiran ay wax walba dhammaadaan mar baanu idinla soo socotiin doonaa haddii alla idin waa xariir maxamed kowsaar iyo suhaib shafeec telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa